gudoomiyaha degmada 13 ee magaalada Hargeysa aqooyahan Cabdullaahi Xasan Digaal ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yeeray Boqor Axmed Iman, kaasi oo uu boqorku mayrka caasimadda ku eedeeyay inuu lacaga uu codka bulshada ku dhaqan degmada Daami uu ku doonayo inuu halkaasi geeyey. Gudoomiye Cabdullaahi Xasan Digaal ayaa waxa uu eedahaasi mayrka uu boqorku u jeediyay uu ku tilmaamay mid ku turi ku teena, isla markaasina aanay waxba ka jirin, waxaana uu caddeeyey in guddida xaafaddaasi loo dhisay isla markaasina hore loogu magacaabay uu ka tirsanaan jiray Boqor Axmed Iman. waxaana uu isagoo arrimahaasi gudoomiyaha degmada 13 aqooyahan Cabdullaahi Xasan Digaale si faahfaahsan uga hadlaya. uu yidhi ama jawaab celin uu yahay war maqaal ka soo baxay ama uu siiyey boqorka baalashu maxay ahayd TV-ga la yidhaahdo Sahan, kaasoo uu ku soo bandhigay maalinkii shalay ahayd propagando iyo fadeexad lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, isla markaana uu mar labaad ku cambaaraynayay maayarka caasimadda. Waxaan leeyahay arrintaas waxay meel ka dhac ku ahayd oo ay ka baxsanayd milgaha iyo maqaamka ee qof mas-uuli ku hadlo. Waxaanay meel ka dhac ku tahay ama ay lid ku tahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ninkaas oo lid ku ah inta ugu badan jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, iyo gaar ahaan meelaha aan ka soo jeedo intaba lid buu ku yahay. Sababtoo ah waxaan leeyahay isdhegeyso, shalay ka maalin waxa uu ka degay Muqdisho, maxamed buu ka degay. Maqaalka maqaalkii ku horreeyayna wuxuu lahaa waxa madaxweyne ah farmaajo oo hambalyeynayay, iyo wasiir Qadiija oo qaranka Soomaaliland waxa iga qiimo badan buu wasiir Qadiija Abar Qadiija oo meel ka dhac, iyo arrin lid ku ah qarannimada Soomaaliland. Waxaan leeyahay hore haddii loogu dulqaatay, hadda loogu dulqaadan maayo. Maruu hadlayay waxa uu hadalkiisa ku daray oo uu weeraray maayarka caasimadda. Waxa uu yidhi maayarka caasimaddu waxa uu soo geliyey xaafadaha Daami lacag $100,000. Waxaan ku iibsanayaa codka bulshada dadka. Waxa kale oo uu xusay oo yidhi guddi buu sameeyey. Haddaan ka hadlo lacagta, lacagta isagaa loo soo dhiibay oo farmaajo iyo Habar Khadiija ay ku yidhaahdeen ku khalkhali abniga iyo jiritaanka Soomaaliland. Iyaga ayaa maxay haytay ayaa u soo dhiibay, isagaa soo qaaday oo lagu yidhi abnigii kala dambeynta qarannimada Soomaaliland ku khalkhali. Laakiin Soomaaliland dad iyo dalba waa dad isku xidhan, laguma khalkhal gelin karo shilimaad laga soo qaaday farmaajo iyo Habar Khadiija. Taa haddii cidi soo qaaday, isagaa soo qaaday. Maayorkuna beri buu ka yahay. Guddida uu sheegay uu leeyahay maayorku guddi buu dhisay oo uu ka dhisay xaafadda iyo codka u samaysteen. Guddida ka mid buu ahaa markii guddida la sameynayay muddo dheer oo sanad ka hor ah baana guddida la dhisay. Guddida la sameynayay guddidu waxay ahayd guddida horumarinta xaafadaha Daami A iyo B, si loogu sameeyo dib u dejin, oo maadaama ay xaq u leeyihiin waxa ay dadku helaan wax la mid ah. Muddo 30 sano ah nin waliba boloorkii uu degay ee uu deganaa markii laga qaxay dalka laga qaxay, oo isagoo 10 caruura haysta ee uu ka guuray ama uu ka qaxay wuxuu ku soo noqday isagoo 10 qoys ah. 10 qoys ilaa hadda weli waxay yaalaan oo dulsaar ku yihiin halkii balood. Xaq bay u leeyihiin in la kala raro iyo inay helaan dib u dejin intaba. Anagoo taa ka duulay inaan isla qaadanay
inaanu maxay haytay dadka la kala raro oo dib u dejin loo sameeyo muddo imika sanad ka hor. Guddi baan u saarnay, guddidana xubin buu ka ahaa intii aanu xamar u baxsanin inay balaayadu qaadanin. Waxaan leeyahay dadkaasu xaq bay u leeyihin inay waxay ummaddu hesho helaan. Shakhsiyaadka ku taaganaya inay dadkaasu helaan iyo inay horumar gaadhaan iyo in wax loo qabto shakhsiyaadka ku taaganaya lidka ku ah ayuu ku jiraa ka mid yahay hormoodna u yahay. Waxa aan ku soo gebagabeynayaa arrintaydu ay daaran tahay, guddida uu leeyahay waa maayarkaa samaystay, saasuu qayb u ahaa ka mid ahaa. Guddiduna ummaddaasi u xil saaran tahay u adeegaysaa, xaqna wuu leeyahay dadkan. Wax loo diidi karaana ma jiraan. Haddii aanay nasiib u yeelanin xukuumadihii tan ka horreeyey, waxa nasiib u yeeshay oo barnaamijkan ay ka go'an tahay mandate-ka xukuumadda iyo mandate-kii xisbiga, intaba xisbiga kulmiyey intaba waxay ku jirtaa inay dadkanu helaan dib u dejin iyo in la horumariyo wixii ay leeyihiin, hadday xirfad noqoto, haddii ay kaabayaashooda dhaqaale iyo horumarkooda intaba noqoto, mandate-ka xukuumadda kulmiyey ku jirtaa. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa. Macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.